wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jubaland sarreeyagaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhumaar ayaa sheegay in maalmihii u dambeeyay ay gobolka Gedo ka jireen xaalado amni darro keeni kara kuwaas oo u dhixiyay saraakiil iyo mas'uuliyiin sheeganaya in ay xukumaan gobolka Gedo. Wasiirka ayaa baaq u diray dadka ku nool gobolka Gedo gaar ahaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa ATMIS ee gacanta ku haya gobolkaasi isagoo sheegay in mas'uuliyad ka saaran tahay guud ahaan xaaladaha amniga gobolka. Dan kale wasiirka ayaa sheegay in gobolka Gedo uu ka mid yahay dowlad goboleedka Jubaland isla markaana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo amniga iyo horumarka gobolkaasi. Baryahan waxaan maqlaynay xaalad ka aloosan gobolka Gedo oo maaragtay muxuu ahaayey isku tuurtuur ah iyo hadallo isdhaafdhaafahayo. Waxaan u sheegayaa dadka reer Gedo waxay ka mid yihiin gobollada dalka Soomaaliya 18 gobol. waxaan u sheegahayaa dalku inuu dowlad leeyahay, inuu leeyahay hay-ado amni, inuu leeyahay madaxweyne, inuu leeyahay ra-iisul wasaare, inuu leeyahay golo fulin, inuu leeyahay golo sharci dejin, inuu leeyahay garsoor. Qodobka kale oo aan halkan ka jeedinayo waxa weeye asagana gobolka Gedo 7 degmo waxaa jooga ciidamada qalabka sida hadday noqon lahaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hadday noqon lahaayeen kuwa booliiska iyo hadday noqon lahaayeen kuwa nabad sugidda. waajibaadka amniga wuxuu saaran yahay ciidamada qalabka sida. gobolka wuxuu ka mid yahay dowlad goboleedka Jubaland. federaalka Soomaaliya oo dhan baa qaadatay wuxuuna ka mid yahay dowlad goboleedka Jubaland. amniga gobolka mas-uuliyadda waxay saaran tahay ciidamada qalabka sida oo ku kaban kuwa midowga Afrika, qaasatan ciidamada Itoobiya oo kala shaqeynhayo amniga iyo la dagaalanka argagixisada. annagu wax dhib ah kuma qabno dowladaha dariska ah. dowladda Itoobiya marka laga bilaabo Malkaariyey ilaa Goryaale dowlad goboleedka Jubaland xuduud bay la leedahay ama gobolka Gedo xuduud ba la leeyahay. dhanka kale dad Soomaaliyaha degan, dhinacan sukana dad Soomaaliyaha degan, wax dhib ah oo ku qabno ma jirto. wax dhib ah oo haba yaraatay aan ku qabno ma jirto. dowladda Kenya laga bilaabo Malkaariyey ilaa Ras Kamboni waxaan la leenahay xuduud, isla mar ahaantaasna wax dhib ah oo ku qabna ma jiraan. labada dhinacba dad baa degan. marka waxaa marka ii muuqato muxuu ahaayey barnaamijkaas inuu ay wanaagiisa iyo qaabkiisa ay mas-uul ka yihiin ciidamada qalabka sida ee la dagaalamaya argagixisada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhinacyada ama dhinaca Itoobiya degan ama dhinaca Kenya degan iyo kuwa Soomaaliyeed oo dhinaca Soomaaliyeed degan ama dhinaca maxaan ku dhahaa labada dhinacba degan, kuwaas oo ah kuwa Soomaaliyeed oo is-afgaranhayo wixii maxaan ku dhahaa dheeraad ana ka wada hadlahay. qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku dahay. qodobka saddexaad, wax macno ah ma samaynayso inuu qofka mansab siyaasadeed ama madaxtinimo raadiyo, isla mar ahaantaasna uu u istaago inuu dad Soomaaliyeed xaqiro, wax caayo, wax aflagaadeeyo. taas ma suurageliso. qof kasta oo raadinayo mansab siyaasadeed waa inuu ogaadaa dalku inuu leeyahay sharci, nidaam, kala dambeyn, hay-ado amni, hay-ado maxaan ku idhaahdaa garsoor iyo hay-ado fulineed intaba. marka qof kasta oo doonahayo mansab iyo madaxtinimo wuxuu ka helayaa dadkiisa dhexdiisa, laakiin kumuu helayo inuu dad Soomaaliyeed caayo. qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku dhahay. qodobka kale waxa weeye nidaamka dowliga ah qoloba waxbay leedahay. ciidamada qalabka sida system bay leeyihiin, wixii maamula system buu leeyahay, wixii maxaan ku dhahdaa dadweynuhu system buu leeyahay, odayaasha dhaqanka system buu leeyahay. waxa in laisku dhex walaaqo wax macno ah oy samaynaysa ma jiro. gobolkaas wuxuu ka mid yahay dowladda Soomaaliyeed, wuxuu ka mid yahay dowlad goboleedka Jubaland. qof kasta oo mansab doonaya oo gobolkaas joogana waxaa macquul ah in meesha uu ka raadinayo inaysan jirin, laakiin meesha uu ka raadinayo inay noqoto meel uu dadkiisa kasbado, dowladnimada iyo systemka iyo nidaamka uu u shaqeeyo, ciidamadiisa qalabka sida uu ku xirnaado, isla mar ahaantaana dadka uu ka shaqeeyo horumarkooda iyo systemkooda, laakiin aysan noqonin.
maxaan ku raahdaaya midii muddo ku taag waxa Soomaalida ay tiraahdo kan gobolkan dowlad goboleedka Jubbaland buu ka mid yahay dowladdi federaalka ahay ayaa gacanta dowlad goboleedka ka saartay haddana halkiisa waxa laga sugayaa waa dowladda federaalka ah iyo maxaan ku raah madaxweynaha dowladda federaalka golaha wasiirada iyo cid kasta oo gobolkan doonaysa horumarkiisa iyo maxaan ku raahdaa waxtarkiisa in ay ka shaqeyso abnigiisa iyo horumarkiisa ayna ka shaqeynin maxaan ku raahdaayay wax dadka kala fogeynaya Xanad Cabdi Yuusuf Jubbaland TV Kismaayo